شن نبضنا يكسر دماغه. هالشوين بانك قمنا ذكر هير بنتلان ما أنت ملك ستي شو كان وحيس فريان فرين تاه دول غادشوا دول غادشوا دول غادشوا أفري لا بتنسى نيا لسوقي جي ورح بعد كليل ويسيجار ميشان وحر شين يعني سن نبضه هنا يكسر دعوه ما أنت أنا وحي كدي عن تاهي ما أنت وحي كدي عن تاهي أما أي أودي عن تاه كودي أغسطس كوني سجال بولي سجال شين سديدي إلا بعدين كمي يكود أغسطس لما معلومات أو كونسنتن لسمها بنتلان يدي ذب وأسد ويه تاسع ذكر بنتلان أي فهم سيهن وحنا رشينا أي سوق له وأنا كسان يكسر لما تشرف له بالشبه دنا عاصم الدا ما أنت رجيك قبينة عضيان محيط فرنت بالشدة أدو دريس أنت ما أنت كهرتي هيد جروة يهر وحنا ليه هي همبلية صورد ويه كغي بغات فرحضة يدماشات كهر بنتلان وجوشة كغي بغات ذكر بنتلان بكم تهين عقبضة تمينا إنه جو ذا شره أي إنه ذا وشاهي نمرك وحنا ليه دمان ذا ذكر هالبنت لأن همبل يوم ملك ساتش وكتام سا كنسا قريس السياسيين بعد دين دور شدن محيا جو أنك السياسيين تاس أما طلاب الدولة ذا بنت لأن قرشيسا طلاب أنا قرشيسا أنا وحوي ذا ذكر هالبنت لأن هيمرد ذا دستوري أن لوجت شوابه صدق دقمان قبرني دقمان ذا جروي يدقمان ذا دنقري يدقمان ذا كلنا أي ذا أنا وحوي حقوق ذا الدستوري جواهلي يعني مركا طلاب مركا ذا قاضينا ما أنت وحنا كم شورسنا ذا ذكر هالبنت لأن دقمان يكون دور شدن كذا عضو بنتلان قروا وانا انت يذكروا دمه ويا سوقت قندو انا حقوق وانا والله حاجه شندونا هذا مر حرنتا لا صعد كا حقت الدورشين كي بوسا ساما قبل كبري نقول سو بقضي وزير كا وزارة داريمها جودة هي هرمون ترميجة بنتلان وزير جو حصدو ما انت واحد كم هاي دتك بوسا سكعودي سيد عود انت هذا عتك جوس ديبتي سوى انك سمعنا سو ديبتي انا واحد كسعودي حافظ الضيحة بيو كل بوسا صو ايام كعودي بركي وجوه رئيسي انا سمعنا كعوديو sanadkii bishii horena halkaan iska diwaan galiyay ee bishii January waa maalin weyn oo taariikhi ah maalin reer Puntland go'aan ay ka gaarayaan mustaqbalkooda dooranayaan golayaasha deegaanka oo matalaya 30 degmo iyo 7 gobol ayay saaka ka socotaa doorashada golayaasha deegaanku waa maalin aad u weyn waa maalin la sugayay waa maalin laga jawaabayo himiladii reer Puntland oo muddo dheer la sugayay waxaan ka xunahay inay degmada Garoway iyo Dangaroy iyo Godob jiraan aysan fursadan ka faa'iideysan oo dad ma aragtay siyaasadda dhinac kale ka eegay runtii ay isbaara u dhigteen dadkii codayn lahaa marka mas'uuliyadda inaysan saddexda degmo ay ka haraan magaalooyin kale mas'uuliyadda waxaa qaadaya dadkii hor istaagay waa dadkii hadda ka hornaa dhowrka jeer isku dayay anagu toddobaadkii la soo dhaafay waxaan ka galay arrintan waan weyn odayeen baan ka galay maslaxad iyo waxaan ka galay inaan xal ka gaaro waxaan fursad aan bixinay wuxuu ku soo dhamaaday islaam ciise ayaa nooga ahaa damaanad qaad gorgortankaas aan ku jiray waxa uu muuqataa in la khiyaanay isagana ma laha la khiyaanay dabana ay saa ku soo dhamaatay waana nasiib darro laakiin sodon degmo Puntland kamid ayaa maanta doorashada ka dhacaysa gorwana dib baa la isugu noqonayo waana laga xisaabtamayaa ka dhex gala wasiir astaanti gedacana la waawataa ma ku yeelanaysa ma bedelaysa yani sawirkii guud saddexda degmo inay ka haraanin waliba caasimada ku jirto maxay saameyn ku yeelan kartaa waxay ku yeelan karto malaha doorashadani waa golayaasha deegaanka dadku waxay dooranayaan dadkii matali lahaa degmo walba haday degmo ay ka dhacdo ama mid kale ka dhic weydo saasay noqonaysaa waana 190 sodon iyo saddex degmo ayaa qorshaysna sodon ayaa maanta ay doorashada ka dhacaysa waxay ka bedelaysaa natiijada Puntland ma jirto kaliya ceeb waxay ku tahay caasimadii inay oo hormuud ahayd inay noqoto inay maanta halka taagan tahay oo afar wiil oo isku jifaa oo caraysan oo xabad haysa ay arrintaas sameeyeen taasna waa maalin maanta waxaad xal u haysaan caasimada xal maxaad u haysaan doorashadan naga dhamaato caasimada kaliya maaha iyo degmada kaleba waa la isugu soo noqonayaa doorashadan sida ugu horeysa ugu fudud oo ugu dhaqsaha badan ayaa dadku ay ku heli doonaan xuquuqdooda inay sameeyaan marka fursada taa ayaan uga faa'iideysanayaa waxaan kaloo rabaa inaan fursada taa uga faa'iideysto wax badan baa laga sameeyay doorashadan inay dhacayso iyo inaysan dhacayn marka waxaan leeyahay nin kastoo qadu qaswaday ama tolow qori inoo qaatay nin kastoo god noo qoday ama qunuudayay Puntland qiyaamana ma dhicin doorashana qabatay marka arintaasna waxaan rabaa wasiir dawladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda wax wara ama bogaadin ama hambalyo ama dhaliil ba lagama hayo aamusnaanta dawladda federaalka maxaa loo fasirin karaya dawladda federaalka ay horay u hadashay marka maanta wajigabax bay ku tahay aan filayaa laakiin waxaan haboon inay hambalyeyso dadka reer Puntland maalinta taariikhiga ah ay kala qayb qaadato taas ayaa haboon rajada ku qabtaan ka qabtaan in doorashada si nabdoon ay ku soo dhamaato rajo weyn baan ka qabnaa dadka reer Puntland maanta milk stage joogan waxay isfarayeen fariinta ah dul qaadasho 24 sano ayaa la sugayay qorax baad shidda kaliil weeye si gaar ah meeshan waxaan rajaynayaa in si nabad ah inay ku soo dhacdo maalintaan waxay ka dhigan tahay maanta waxay ka dhigan tahay
اما ای اودیگنتا کودی آگوست کنی سعال بالی سعاشن استدی و تلابدی لباد سنی لباتن که می یکود آگوست لب معلومات آکوسونتان دسمه بنتلان یه دید با و اسید دویی تا سادت که بنتلان ای فهم سیهن و هنر رشیان ای سوگ بلشه بدن عاصم بین عضیانی محیط فرینت بلشه داس آدودریس. انت مالنت که هرتی هرگر و یه وحنا لیهای همبلیایی صردویی که قبلا فرحتی یا دماشات که هر بنتلان و گوش کلا قبلا تا دست که هر بنتلان با کمیتین عقب داد تمنا. ساخت سرای سیاسی بعدی دندورش. میگه که آنکه سیاسی انتاز، اما تلاش دولت بنتلان نگورشیس. تلاش نگورشیس نه حاوی دست که هر بنتلان همیشه دو دستوری این لغت شواب. صدند دکمه قبلاي، دکمه دگروی، یه دکمه دنگورای، دکمه دکلنا. ایدا نه حاوی حقوق دولت دستوری جواهلیان. مرکا تلاش مرکا دنگالینا، ما تا وقتی کمرش فرسانه دست که هر بنتلان دکمه یک دندورش کرد علو بنتلان گروان انتی دکردم. ولی سقوط کندونا حقوق دارن ولی حقیقی دارن. آدم بود. بسم الله الرحمن الرحيم ما هو هذا العشوان هذا ما أنت وحافر حديقة إن أي تاي مالك يقول لي وكار ما هو فقر وحانا أنت وقم هذا علنا مدحوين هذا جمهورية مثلا إلا وقت أن تدول جمهورية وقرار ما أنت وحان سوك الله إساك أرورتي وأنا أقول لك أن هذا هو الذي يحصل في المنطقة، وأنا أقول لك أن هذا هو الذي يحصل في المنطقة، وأنا أقول لك أن هذا هو أو أنا في المستقبل ككاس كائن أنا نقول بالحوين أقول نقوله وأنا عدك يقول كديبت واحد يقول استاجع أنا متيره سيد أدرت هذا واحد سجارة ما هذا هو علنا يا مرة بعد بالحوينا بطلان سعيد عبد الله الدني أو هو شان سوست تجري وعنو لنا أنت يرو جديدا وركوسو بير أو كوسو كوسو أو قادت كيني كوسو دو هذا بالله نهي واحد سجارة هو ما تعلنا يا صحافة دمانت بنتلان قارهان صحافة كوسر بقالة بوساسو ومر والبقود برئة ذيكتي يلو واحد قاري وحبكو قادرين شعب كموجي دا اما الرباء برشادة إنا يقاد يقاد وعاويان وغنى شقيان وادو جيدا سيدا قروح للا ايقا بلين اي وريسك ايقا قاديان ايقا ونوالو مهدعنا وعاك لو مهدعنا يا ايضن كبوليسك او ايقا نكاقب قاتي سودين تدت كنافة باير قاعد كقبا إلى البيس كأين كأنن أدب عن إيجا نقول ما هاد علنا يا واحد دين عيجة تاجن للنافعة أول يا هذا يوسف موسى إذا كان الديار وحنا هنا نسوي دوي سوء كي سوء قديم قال يوسف بسم الله الحمد لله سما صلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ساك بدلا وما أنت رقوة دوري اللي حسنا نجري وما أنت كواد ين نصيب ويره إنا عدك يديبت أنا حر أنا هو يوسف موسى سمتر نا وردت كنا فدك بهي أجارك غبا كم إذا الحمد لله ساك وعنك ما دنا إلهي إنا عدك يقوه له إنا حر يديبت أنا دوري اللي حسنا نجري ما أنت كوي تاي وحكم ما حسن أرنتا سرت قلنت هذا ما أملك وهر يا محمد عبد الله سعيد عبد الله محمد دني وما سيء خير الله سيء ونوبل أوي أنت يرودي دنا وكهر يسنا وحنا نتولك نرجع الراعة وحنا لنا دولت بلدان لنا كراعة كسوة بيرة وآد بانو قحو ماذين اللي يرادو مقالوين با مقان والله شلي بغول ديقاي وحقاري بغول كي أفر بغول بغاري مركا وقحو ما يقنا وحنا قباقا يعني سوى راعان وحنا معدل لنا يا بحض الصحافة دا وين الرما برشادة كشتاقين نيسا وهم هاد سيهين وحاك لهم هاسن عيدة كامنة سوقايا وهابيني مالن اتاقين إن داتو كسوة حدان نبض يبرواغو وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي محمد نور كم قاعد يرتاح بس على إيران. ترين كي قاعد ياد بو وناك سيهاي. أذ بارنوغو فرح سنة دورشة وقفتي عطكا.
in wacyiga hore oo lagu jiray oo dhowrkanin ay meesha geli jirtay laga gudbo oo loo gudbo qof iyo cod Soomaali weyn qof waliba xurreediisa qowlkiisa uu hadlo aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna meel fiican oo wanaagsan ha na gaarsiiyo mid khayr qaban allah nagu aadiyo ilaahay idinkiisa maasha allah بسم الله أنا أحمد عبد القادر إبراهيم عبد الرحمن إن ما أنتم وما لنا أدي أدنى وين أن كفر أحسن هاي هنا إن عدكين أدي بنو أدي أدوا مرك يجوريسي صدقني لو سن جربا مرك يجوريسي ويا ميل خا عذين أدي بنين أدي أدوا كفر أحسننا وما لنا أدي أدنى وين وما لنا إيدا kuwaasna waa ka xuma saddexda degmo laga codeeyay in waxaan odayaashu u baaqaya si degdeg ah arinta wax ugu qabtay kana lagu xijiyo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa yaal cabdirsaaq waxa kamid ah dhalinyarada ku nool gobolka bari maanta codeynta u timaaday in ka codeyso codeynta ka dhaceysa gobolka bari oo ku faraxsanay maanta in aan arko ayadoo saalin ka loo codeeyay waxa ka daawan jirnay meelaha ayadoo laga codeynayo oo la leeyahay dad shacabka oo dawladdoodu u codeynayo ama sabsoogay laakiin maanta ku faraxsanahay waxaan balay u diray madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliya maanta laga rabo inay nagu daydaan ayagu oo sidaan oo kale u qabsadaan laakiin inay nagu maagaanaysa hayno ayagu biritoole ay saano kale markaa anaga nooga dhaceysa ayaguna sidaan oo kale inay u dhacaado doorasho uga dhacdo maamulada kale saasay rishiin assalaamu alaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مجري وإسماعيل عبد الصمد محمد. وحن كم إذا ميت كم إذا لأن يرد ما أنت مسيب كوي على تي إنا عضيان دور شد قطيع عض. وكير كشيء اللي قام بده بلان. أديات بان وقف راح سنة هاي. هرمر كأن ما أنت جارني. وهرمر أديات وين أحسن وأنسود وين إنه وحن رتشيني إن قبل الله كلا وصومالي. إكاد بسومي دون توي إن شاء الله. أد بان وقف راح سنة هاي. إنا لكم سلوق وأنا كم من لأن يرد يقول رئيسي وما أنت عضي ساي أدب ما سنت بسم الله الحمد لله سما الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ساك بدلا وما أنت عرق وآه لو لي لحد سنة جري وما أنت كواد وين يعني نصيب وهره إن عتك يجيب تو أنا حر أنا هو يوسف موسى سمتر نا وردت كنا فذك بهي أجار كغبا كم إذا الحمد لله ساك وعنك ما دنا يا إلهي إن عتك يجوه له إن حر أبديته أنا أقول لك أن أنا جري ما أنت كويت تاي وحكم ما هسن أرنتا سورة جلنت هذا ما أملك أوهر يا محمد عبد الله سعيد عبد الله محمد دني وما سيا خير الله سيو أنا أقول لك أنت يرودي دنا وكهر يسنا وحلينا كوكين دنا كراعة وحلينا دولة بلدان دنا كراعة كسوة بيرة وهذا بانو قحم هذا اللي يراد مقالوين بان مقان والله إن شاء الله بقول لك وحقاري بقول كي أفر بقول بقاري marka waa ka xumay iyagana waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan waxaan macdalinayaa baxda saxaafada ee arrimaha bulshada ka shaqeynaysa waa mahadsan yihiin waxa kaloo mahadsan ciidanka amniga sugaaya waa habeenii maalin u taagan inay dadku ku seexdaan nabad iyo barwaaqo si toosa waxa u socota cod bixinta doorashooyinka guud ahaanba toddoba gobol ee ku yaala Puntland ilaa iyo soddon degmo waxay la joogaa Maxamuud Nadiif Shire wuxuu ka mid ahaa wariyaasha ka warramayay doorashooyinkii hore dabcan maantana wuxuu soo maray qaybo ka mid ah goobaha cod bixinta xarunta la socodka xogta doorashooyinka ee Boosaaso ayuu martina ugu yahay dabcan la joogaa Maxamuud soo dhow bal jawiga guud ee doorashooyinka goobaha soo madhay iyo wadooyinkii bal faahfaahin guud ka bixi shucaab oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii saaka shantii subaxnimo dadweynuhu waxay taagnaayeen goobaha codbixinta laakiin waxay si rasmi ah goobaha u furmeen lixdii subaxnimo dadweynaha ka codeynaya magaalada Boosaaso waa dad ka badan 50,000 oo qof 52 seejo way goobaha codbixinta sida guddiga kumelgaarka ee doorashooyinka Puntland ay sheegeen dhammaan goobaha si habsami leh ee doorashada uga socota waxyaabaha xisaha leh oo doorashadan ay doorashadii hore uga duwan tahay oo aan arkay waxaa ka mid ah in haweenka iyo ragga loo sameeyay goobo gaar ah oo ay codkooda ka kala dhiibanayaan laakiin doorashooyinkii hore oo hordhac ahaa waan ka shaqeynaynay isku dayayeen oo hal gooba laga wada codeynayay waxyaabaha kale xisaha leh oo aan halkan ku arkay waxaa ka mid ah in ciidamada Puntland isku dhafan ay doorashadan Boosaaso amnigeeda ay sugayeen waxa kale oo xiiso lahaa oo intii aan joogay aan arkay in dadka naafada ah iyo dadka waayeelka ah ay dadku ay codsanayaan iyaga laftarkoodu in maaragtay laga hormariyo
marka runtii doorashadu si habsami leh ilaa hadda u socotaa maxamuud waxa ka dhaxgalo warbaahintii qirdha ka soo wareemaysa ku jiday bal si guud farqiga u dhaxeeya doorashadii isbarbardhig ku sameey ee walaahay dadada isbarbardhig ku sameeyay waa inta aan hore u soo sheegay waxyaabaha kala duwan yihiin waxyaabaha kale ay ku kala duwan waxa kamida tirada dadka codeynaysa qirdho oo kale in ka badan 15 kor oo qof ba codeynaysa laakiin halka waxa codeynaysa in ka badan 100 kor oo qof taas waxa ku muujinaysa shaqada waqtiga soconaysa inay dheeraan doonto tirada codbixiyaasha inay dheeraan doonaan iyo waqtiga tirinta codadka iyada laftarkeeda inay dheeraan doonto een waxa kale oo iyadana xiiso leh in dadku ay magaalada dhaqdhaqaaqeeday oo maadaama aanu qardho kale joogay dadku laba aysan qabsanayn ma fahansanayn een gaadiidka oo kale maalinta waxa la isku dayay in la isticmaalo had istikare gaar ba jiray laakiin dadku iyo waxaas og bay isku dayay in la isticmaalaan ciidamada koortiga laakiin halkan qof kasta gaarigiisa wuxuu istaagtay guriga oo waa og yahay ba inuu san gaadiid shaqeynayn waxa kale oo kamid goobaha ganacsiga waa furay waa shaqeynayaan laakiin qardho maalinkii doorashada waxaad u maleysaa oo kale ilaa yiri bari waa rabadaan oo maqaxiyaha dhan iyo meerada dhan waa la xiray dadka cuntada waa hayaan maalinkaas kamid ahaa laakiin hadda goobihii wali waa ay shaqeynayaan oo ay furay yihiin aad baa maasantaa wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdirsaaq Sheikh Adoon ayaa ila jooga oo kamid ah masuuliyiinta maanta ee magaalada Boosaaso ee ka codiyay in wasiir soo dhow bal si guud xaaladda iyo goobaha codbixinta iyo doorashinka isagu socda horta waxaan farxad weyn u tahay maanta inaan codeyno anigu wasaaradda socota waxaan kamid ah ragga bilaabay barnaamijka geedi caana leh oo ilaa iyo ka shaqeynaya diiwaangelintii maanta u taagan gabadhii doorashada aniga oo Soocdiyay ee baalada najax waxa Soocdiyay ee waxaan uga dhigay farxad waxaan uga dhigay maalin ciid oo kale waxaan uga dhimantay maalin uu isbeddel ku yimi ee 20 dhowr sano oo Soomaaliya ee jirtay ama ka horba aan doorasho ka dhicin ee kamid tahay ee gobolkaan ugu mid tahay ee aniga dhanba waxaan u tahay fursad qaali ah in laga codkooda liibto waa la jeedaa safafkii magaalada meel uu safka baad kala mar leeyahay magaalada waa xiran tahay ee insha Allah waxaan ka rajaynayaa inuu nabad noogu dhameeyo ee waxaan ka rajaynayaa xidhan xisbiga ka ahay inaan guulo muhiim aan ka soo hayno oo aan ku cadeeyno door siyaasadeed oo muhiim ah waxaan ka rajaynayaa xisbiga ka ahay hadaan aanan inaanu cod aqlabeed aanu wada een saddex degmo ay hadda dabcan la rabeen ka qorsheeyay ka dhacdo saddon degmo ka dhacaysa saddex degmo oo garow caasimada ku jirto ayay ka dhaceen maxay saameyn ku yeelan ka dhaca wax saameyn ku yeelan ka tamajido insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana inay mataqanay ka dhacdo waa la socota dunida xataa wadamada horumaray Mareykan Yurub marka qarkood idigoo laga qabto waa degmooyin ee aqbad ku iman karaan ama codkooda electric u iman kara een waxa taas la mid ah insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inay ka dhacdo waan rajaynaynaa dowladda federaalka ila hadda inay sheegtay in doorashadan ay laga yaabo burbur Puntland u raadsada maana warka laga mahayo muxuu yahay fariintiin shacabka kanu furan maanta dadka 40 tan socota shacabka reer muqdisho dhan ee siyaasiyintooda ee muhiimka ah beesha caalamka oo Soomaaliya taageerta ayaan taageersan marka niciil qabada ama in mutaqana dadka siyaasadeed ee mutaqana waxa loo jinmay hayta fariinta ugu dambeysa wasiir Sheikh Adoon bulshada Puntland u diray bulshada waxa uu diray hala soo baxo waqti kooban ma la haysta hala codeyo amma kan halaga shaqeeyay ayaan leeyahay een xarunta la socodka caadi mar caadi mar waxa xarunta la socodka xogta doorashooyinka ama Puntland election situation room nagu soo booqday ee soo gaaray wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta dawladda Puntland wasiir Aarsha Muuse wasiir soo dhow ee sidoyinka kala duwan iyo goobo kala duwan oo Soomaadba codaynta guud iyo goobaha codbixinta maanta sidoo socota hawlu een si qurux badan si farxad leh si amni leh jawi fiican een waa bilow wali waa aroor weeye waa iska toddobadii aroornimo sideedii ku socotaa saaka shantii ba shaqada bilaabatay waa la soo qabsanayaan dadku safafkii soo badanaya mas'uuliyiinta ba shaqada la qabsanaya systemkii soo hagaagaya marka saacadaha hore always waxa iska leedahay crashkeedii culayskeedii iska leedahay laakiin soo fiicanaanaysa alxamdulillaah marka jawi aad buu fiicanyahay Puntland iyo Soomaaliya waxa uga dhigantay doorashadan ka tan 3 sano kadib deegaanada Puntland toddoba gobol oo kamid ka qabsoomaysa wax weyn bay runtii uga dhigantahay waa hanaankii dowlad dhiska oo horumar fiican sameeyay weeye ee Puntland oo tusaale fiican mar kale u noqonaysa Soomaaliya oo dhan weeye ee waxay noqonaysaa cashir wax laga bartay Puntland qudheedo saddexdi degmo hore oo waxay ahayd cashir barasho case study baa ahayd wax laga baranayay
wixii aan wax ka soo baranay baan 33 kale ku dabaqnay ee Soomaaliyana waxa uu noqonaysaa Puntland meel wax ka barato iyadan halkaas laga sii qaadaya istaadiyada kale iyo federal level la geynaya marka wax weyn bay uga dhigantaa Puntland iyo dawladda iska Soomaaliya iyo dawladda iska ba dawladda federaal ka ilaa hadda wax laga ma hayo wax wara marka laga reebay tirin burbur u horseedi karto doorashada waxay tahay farintin farintu gaartay warku waa cad yahay waxa weeye sawirka ma aragta ku filan odayaashuna waa isku maqan yihiin war war qeyb baan ka sugeynaa ilaahay idinkiisa soo saaraan inay ka hadlaan ilaahay idinkiisa hayta farinta bulshada reer Puntland ugu dambeyn u direysa farinta aan u diraayo Puntland waxa weeye meel fog baa laga keenay meel fog baa laga keenay doorashadan iyo nidaamkan qof iyo cod dadka xuquuqooda in la siiyo baruntii meel fog laga keenay dawladdu ma qasbeen markasta waxaan ka wareegeynay in ma aragtay gacan ka hadal iyo shaqaaqo ay timaado si silmi ah arimaha lagu dhameeyo waxa tusaale fiican u ah qalabkii hadda ugu dambeeyay ma aragtay garowe intii la gubay haddana la xaliyay haddana si silmi ah lagu gaarsiiyay goobaha ka socotay waxaas oo dhan dawladdu waxa way dushay ka daawanaysay tabay bashaacadii shaqadeeda ku saacidaysay wada hadal hoose ka waday in culayska la yareeyo in amniga la sugo in ma aragtay barnaamijkan wax kasto caqabad ku noqon kara laga horleexiyo marka fariintayga guud waxa weeye meeshii amaanta reerku lagu furay meel barwaaqo weeye jawi fiican weeye in halka aan ka sii anbaqaadno dawladda iska Puntland xarunta Puntland election situation room ama xarunta la socodka xogta doorashooyinka waxa soo gaaray oo kamid dadka halkan ka codeeyay Xaji Liban dheer oo kamid ganacsatada Puntland Xaji markii hore ku soo dhawow soo dhawow bal maanta waa codays maxay kaga dhigan tahay in 23 sano kadib Puntland codaynta ka dhacayso maanta waa codeeyay waxay iga dhigan tahay codaynta aan codeeyay 44 sano ka hor codayntan codeeyo waxay ahayd laba sanduuq u haa imaya hal xisb la dooranayo maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan toddoba xisb kala dooranayo toddoba urur kala dooranayo urur kamid ah aan codkayga ugu riday anigoo xor ah marka aad baan ugu faraxsanahay dadweynaha waxaan oran lahaa waa tallaabo hore loo qaaday idinkoo aan codkiina lacag ku xirayn wax kale ku xirayn qofka shaqsiga aad isleedihiin dalka waxbu u qaban karaa iyo ururkaa isleedihiin waxbu karaa inaad codaysaan dhalinyaro badan baa ku jirta golaha deegaanka oo u sharaxay intooda badan dhalinyaro ahaan maxay doorashadan muhiimad u leedahay gaar aad bay ugu leedahay aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay jaaniskooda helaan oo la tijaabiyo anigu waxaan aaminsanahay dadka soo gaaray dawladda hore oo dhacday inay musuqmaasuq iyo corruption ay ku soo barbaareen aanan la xalin karin inta ku jira systemka laakiin dhalinyarada cusub oo dambe oo waxbaratay oo waalidkood wax soo baray oo iyagu wax soo baray oo durufo wax ku soo bartay in dalku wax ka qaban doonaan ayaa rajaynaya aad baan ugu faraxsanahay in jaaniska dhalinyarada yahay jaanis fiican jaaniskan doorashada ugu dambeyn fariintaada bulshada aad u direyso ka ganacsadahan maxaa weeye fariintaan u direya waxa weeye dadku inay codeeyaan diiwaangelinta.